naa markaanugu dee laba qodob baan kuu sheegaya. Kow, marka hore adigu isu noolow, qof haw noolaan. Waxaan arkaayey dumar badan oo suga, dumar badan oo igu leh khadraay, waa kaasoo ma garanaysa dhib baa na haysta, dhibaataa na haysata, waa rafaadsannahay, waa ma garanaysa. Horta waa iga raali hada kulaylihii baa bilaabmo, kulayl baa jira aada u badan, kulayl aada u badan baa jira. Markaa marawaxaddana ma jecliya oo demadaxa ugu dhufanaysa dee maarata aada u kululaata, laakiin waa iska yara gaabiyey. Waxaan idiin sheegayaa sheekadan kala gurno qodobka reerkayga waa dambeyn, reerkayga dayn maayo. Laba labadaba iyaga igu kaliifay. Mid waa mida ima hiilin, ila qofku markuu hiil iyo hoo, hiil iyo hoo midna kama helin. Markaa waa caayaya, hiil iyo hoo ima hiilinin, hiil iyo hoo midna kama helin. Markaa waa kirbaashaya, iyaga waa bay kuntiinwey. Mar kasta habeen iyo maalin iyo dharaar way caayaan, hiil iyo hootoona kama helin, waa inan gumeed, waxaan kuu waa reer aad u xun. Markaa iyaga waa kirbaashaya, weliba waa raaskan ahay ee Axmed Faarax baan kirbaashaya bishan oo dhan, bil kirbaasha baan u qoray iyaga. Kowde waxba igama gelin, hadday doonto hooyada iga xanaaqdo, anigu hooyada isku reer baan. Marka waxba igama gelin, waa kirbaashaya, kirbaash baan bil u qoray. Xalaala ka bilaabo eedaday aabahay la dhalatay, ka bilaabo ilaah ku geeya xagga sare. Saasaan usoo liistaynaya reerka. Abakar Axmed baana dhaafayn, Axmed Faarax oo dhan ma dhaafayaba, waxay ka bixi mayso iyaga halkaa ii dhig. Kow waa qodobka. Qodobka kalena waxa weeye, wixii ka hadlaya anaga shaqadeeda maaha, waa hiil iyo hootoona imay tarna waabay caayana, maxaa markaa ku daaya, ma daynayo dadaan hiil iyo hootoona ku tarin oo waxba kugu darsan oo ku xumeeyey oo ku korsan oo ku tuuray oo imikale ku dayriyey, waa inaad iska celisaa. Damacaydooda neeganaya, naagta waalan Faransiiska ku waalatay halkaa joogta, waa iska celinaya kirbaash calala ku sheergaraya sheerta taabta intiinaas. Iyaga reerka akhiran usula dhaadhacayna, waxaa kuu soo haray dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed saddex qodob baan rabaa inaad ku guulaysato walaalo. Kow, san maalintii dhaweyto sheekadeenna waxaynu ku xidhnay cashirkeennii ugu dambeeyey, waxaynu ku xidhnay cadowgaaga la saaxiib, cadowgaaga la saaxiib. Cadowgaaga la saaxiib, anigu commentiga ma jecli hadhowbaan, laakiin xagga dambe ka akhriyaya, waayo toobigayga iga kala lumaya, markaa iga dhaaf waxaaniga. Markaa waxa weeyaan weliga marka lagu xumeeyo ee waayuhu ku haysto, ee waqtigu kugu adag yahay, ee jeebkaagu maran yahay, ee kaa kala isugu kaa toosanayn, ee ay kaa kala qalloocdo, rajo yeelo, rajo yeelo, himilo yeelo. Waxaad yeelataa hami, waxaad yeelataa fikrad dheer. Horna waa kugu sheegay, waxaan kuuri qof jeebkiisa wax ku jira ha ku xisaabtan. Anay igu dhacda, aniga reerka iyagu taajiriin bay ahaayeen, ilma adeeraday lacag bay lahaayeen, adeeraday lacag bay leeyihiin. Runta markaa kuu sheego, Axmed Faarax reerka lacag badan ma jiro, reerka reer ugu lacagta badan baan ka dhashaanu. Run baa kuu sheegaya, Abakar Axmed baa ka dhashay, Yuusuf Cabdi baa ka dhashay. Waa reer haddii la yidhaahdo mujaahidnimo iyo dee wax sheegto oo maaragta haddii la sheegana dee cidikama mujaahid badna, oo intaasoo ku noo nin oo magacle ba habeen kalena idinka sheega ina ka dhashay. Hanti haddii la yidhaahdana reerka iyagu aad bay lacag u leeyihin. Okay, waxaasoo lacag aanu waa ka qatanaa. Marka laba labadaba waa ku dulmanaa. Midi waa mide maan hadloon jirin oo waxaan maan hadloon habartiina waxma siise, maan odhan jirin dee war wax siiya. Laakiin waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkaya baa la yidhi looma sara joogsado. Anigoo dulman, anigoo dhar qurux badan xidhnayn, anigoo burcalla jooga, anigoo dhaawaca, anigoo dilan, anigoo rafaadsan, intaba ma garanaysa waan u dulqaadanayay. Kowdheh markaa waxa aan keliyan kugu adkaynayaa laba qodob labadaba. Kow,
maalinta ay kaa kala daadsan tahay. Weliga hayso oranin waa dumarka horta la qabaa in ku horeynaya. Abta waa ku soo qabanaya isjoog toobig baan wataaye joog abtaana ku soo qabanaya. Waa ku soo qabanaya adhuma ku soo qabanaya. Markaan reerka karbaasha ayaan ku soo qabanaya hadda laakiin howlaan wataa isug. Khadaro hooyo kasta dhib. Haaya iska dhaaf. Waan kuu sheekaynayaa sheekada dhegayso. Wax dhib soo maray. Waxba inagama gelin haddii la soo maray annaga soo marno dhib ugu xumaa baan soo marna. Annagaa Yurub bilaa lacag ku nimi. Annagaa Yurub ku nimi jeebkii Ilaahay oo kula soo horfadhine. Markaa waxa weeyaan walaalo waxaad samaynaysaa kow maalinta aad aragto horta marka horeysa haddii qofka saddex xaaladood la soo gudboonaadaan wuu waashaa qofku. Kow laba waxbaa lagaga badbaadaa. Qof wuu istaad raaciya. Istaad raaci weligaa ma maqashay. Istaad raaci ha u joojine. Laba waxbaa marka dhibaata kugu soo gudboonaata lagaga badbaadaa laba. Midi waa mid waxaa lagaga badbaadaa cibaadada oo waa run. Marka dhibaata kugu dhacdo tawxiidkaa la qabsadaa cibaadadaa la qabsadaa salaadaa lagu ordaa. Okay, qofka aan ma garanaysaa aqoon badan lahayn oon cibaado badan lahaynna wuxuu ku ordaa wuu isfarxad geliyaa. Wuu isfarxad geliyaa looma baana horta kow waa kuu sheegaye inaad muur gasho. Haddaad muur gasho oo sidaa tidhaahdo ama sidaa tidhaahdo ama dhismoral iska dhigto horta qofkaasi waa ka shubaa. Qofkaasi hanki iyo himiladu lahaa uma hirgalaan. Qofkaasi hamigi u lahaa ma gaadho. Haddaba waa kuu sheegayaa qofkaasi hamigi u lahaa ma gaadho. Laba lagu gaadha marka. Laba waxa weeye horta marka horeysa waa cibaadada. Qofku inuu tukado inuu ma garanaysaa Ilaahay la sheekaysto taa laftirkeed waa sheeko. Haddaad inta cibaadaysanayso waad sheekaysanaysaa. Sheekaday ka mid tah. Salaadu sheekada ayay ka mid tahay. Inuu qofku sheekaysto Ilaahay la sheekaysto markan kaleba Ilaahay baad la sheekaysanaysaa eeg. Kow marka anigu isaga kaa waramaya anigu isla sheekaysan jiray waa isla sheekaysan jiray waxbaan iska dhisan jiray. Anigu waxaan kuu sheegayaa dad badan oo ciilan baa jira hooyooyin badan ay ka jajaban tahay baa jira hooyooyin badan oo garanaysaa anigu hooyooyinka la hadlayaa waa taaban doontaa rajada dhabtaa iyo guusha runtaa waad gaadhi doontaa. Anigu waxaan doonayaa oo kuu dhiirigelinayaa haddii maalintaa waqtigu ku hayo oo waayuhu ku hayo oo ma garanaysaa jeebkaagu maran yahay oo maalintaa ay kaa jajaban tahay oo maalintaa aanad waxba iibsan karin oo maalintaa aanad waxba goosan karin oo maalintaa aanad waxba qabsan karin ogow maalmihii wacnaa way soo socdaan laakiin nolosha ha ka dhicin. Bliis waxaan kaa codsanayaa qofka laba waxbaa ku dhaca weliba saddex waxbaa ku dhaca. Kow qofka cimri degdeg baa ku dhaca. Laba qofka waxay kusoo booda short maskaxda ah. Saddex qofka wadnaha iyo xanuuno iyo baralays iyo dhakhtarka uu galo oo xanuunkiisa la garan waayo oo soomaadaro dad dhakhaatiirtu baadhayaan oo dhakhtar kasta la geeyo oo xanuun laga waayo qofka dhakhtar kasta la geeyo xanuun laga waayo soomaadarag oo lagay dhakhtar kasta la geeyo xanuun baa laga waayo macnaha way dhacdaa. Haddaan kuu sheegayaa way dhacdaa. Qofka miyaanad arag heblaayo way khafiifto hebel ugu waashay waa qof nuur galay oo wax ku dhaceen oo maskaxdiisa tegey. Qof kale miyaanad arag oo wadnaha xanuun kusoo boodo meel qalashay iyada laftirkeeda waa xanuunada kale. Wallaahi run baa kuu sheegayaa marka ay dhibaato ku haysato marka dhibaato kugu dhacdo isla hadal niyad dhiso. Haddii aad fadhiday kac, haddii aad jiiftay toos oo fadhiiso, haddii aad taagnayd fadhiiso. Anaa lay dulmiyey aniga, anaa godob layga galay, anaa dulmi layga galay, anaa ooyey, anaa ilmahayga caana u waayey, anaa guri madow seexday, layd badan baa ii baxaya soo ma, sariir baa ii taalla, adduun baa ii yaalla, awlaadi baa ii soo seexday, gaajo ka warwari maayo, dhar iyo waxaan ku qubaysto iyo macnaha all of the world noloshaydu waa kaleer soo ma. Anaa nolol xun oo ducufa oo rafaada oo silca oo dilme iyo baahi iyo hooyola'aan iyo aabbala'aan iyo rafaadba arkay aniga. Markaa waxaan doonayaa inaad qof adag noqoto,
in aad noqoto dhibka aad ku jirto adiga caawa i daawanaya. Laga yaabee in dhib ku haysato, laga yaabee in meel caqabad xun ka haysto, laga yaabee in ubadkaaga kugu xun yihiin, laga yaabee in ninkaagu kugu xun yahay, laga yaabee in hantilaani ku haysato, laga yaabee inaad xanuunsanayso, xitaa haddaad xanuunsanayso rajo sug, rajo qurux badan sug, dad caawa i daawanayso oo xanuunsanayso xanuun xun lagaa helay ama lagu yidhi caafimaadi maysid, waad caafimaadaysaa. Qosol cadowgaaga qosolka iyo adoo qurux badan labadaba waa ku dhimanaya. Qosol anaa kuuriya qosol u qosol kaka hadda haddaad fadhida kac lebiso cadowgaaga markuu kula degan yahay la saaxiib adigoo og u qosol. Ma fiicantahay walaal, hadda waa cadowgaagii waad ogta. Ma fiican tahay nabad haye ha khadra sideetii ma wanaagsantiin? Haa waa fiicannahay, soo fadhiiso dheh, cadowgaaga kursiga u dhig, cadowgaaga guriga markuu kugu yimaado u sara kac, waad guulaysanaysaa anaa kule. Waa waxyaabaha runtaa ee riyaliga aniga igu dhacay, waa waxyaabaha bugaagtayda ku qori doono kuna qoray qaarkood. Cadowgaagu markuu gurigaaga kugu yimaado albaabka ka fur, u qosol, shaaha sii, caanaha ugu badi, xawaajka ugu dar, maada u kac, yuu murugtaada ha tusin, cadowgaaga murugadaada ha tusin. Cadowgaaga murugadaada markuu arko waa kaa faa'iidaysanaya. Aniga imika alebado khadaraay ma dadkii ku dilay baad u ooyeysaa khadaraay? No, khadara maydu fahmin, khadara libteedii waa gaadhay. Khadara ilaahay bay afar baan ilaahay ka beri, anigu afar baan ilaahay ka beri, afar baa anigu nidarkayga ah oo go'aankayga ahaa, afartii laba waan gaadhay, labana waa ii hadhay, laba waa gaadhay, labana waa ii hadhay. Markaa weligaa rajo ku nool noqo, weligaa lib baad leedahay, weligaa qof waxaad tahay sarreeya, weligaa qof niyadaada ha u dilin, weligaa qof nafsadaada ha u dilin, weligaa ha is odhan ma guulaysanaysid, weligaa ha is odhan ubad ma dhalaysid, weligaa ha is odhan caruur ma dhalaysid, weligaa ha is odhan lacag ma helaysid, weligaa ma ha is odhan saas noloshaasaad ku jiraysaa, xanuunkaasaa ku haynaya. No, xanuunka waad ka bogsanaysaa, wallaahi xanuunka waad ka bogsanaysaa, billaahi waad ka bogsanaysaa. Qosol, niyadaada farxad geli, ooy waa la ooyaa. Anaga dhakhaatiirtu waxay nagu dhahdaa ooy, oohinta dadku waxay u yaqaan ooy, oohinta waa lagu nafisaa. Isla sheekayso meel tag, keligaa isla hadal, xitaa haddii dadka aad qof saaxiib la tahay oo qof markaa saaxiibkaaga kuugu dhow oo aad isleedahay arrimahaaga qaar ama uu kaa sheegi doona ha u sheegin, keligaa isla hadal. Haddaad isleedahay qofkaa saaxiibka waxaasu kaa sheegaya ha u sheegini, adigu laba qof isu noqo, isla sheekayso. Ka waran arrintaa, keligaa waa isla sheekaysan jiray, adigu isla saaxiibta, adigu ma istin intaad muraayad isku eegtay. Hadraay aroorta neo brito sanadka soo socda talo maxay noqonaysaa, anaa kuu sheegaya, adigu ma isu jawaabtay, waa muraayad saa isugu eeg, keligaa example baa ku siinaya, waa keligaa dhib baa ku haysta soo ma, soo kac, keligaa isla sheekayso. Haddii aanad muraayad haysanna isla hadal, saa isla hadal. Waxaad tiraahdaa intaad meelaan cidi kaa maqlayn tagto ama intaad shaaha qaadato ama intaad biyo qaadato, weligaa biyaana ku dadaa, intaad biyo qaadato meel tag, waad ladnaanaysaa. Khadra Facebook miya haysatay mada, khadra tignolojiyadan miya haysatay mada, haddana khadra waa guulaysatay. Khadra waxaa loogu talagalay in ay dhimato, waan kuu sheegayaay khadra iyadoo toddoba bilood leh 7 months, toddoba bilood ayaa halkaa midi laga geliyey, halkaasaa midi laga geliyey. Khadra midi baa halkaa laga geliyey, khadra midi baa la geliyey, khadra been kuma sheegayso, khadra waa la dilay, khadra mididaasaa ku taalla. Eeg si fiican u eeg, si fiican u eeg, hadda ka horna waa ku tusay anoo isbaba qaawinay. Khadra midi baa la geliyey, eeg, khadra waa la dilay, khadra midi baa la geliyey, khadra toori baa la geliyey,
أو تدوب بلودا ملا سيف عنوي هل كا كلي ذي ذي برتان قانت كوايا في هذا إيش خضرة توري بالقلي خضرة توري بالقلي إنام باندلاي سامية إنام تا وين أنت مش شايفين اللي يقول دليله أنا فريت تبينها بين الملا راحي أقو سامية سامية وهاي رجعيني سامان تسامي وا وعشان يتمشي لا يرد بين غنس سامية لا يرد بين غنس هم يبايل هذا طيب سامية إني كده ودي دونتو سامية إني أنا دونتو أنا كو إني قري دونتو يا سامية أنا كو أتوي هذا تدوب بلادي هذا علاش كنت ترتاح كان مدي لي قلي ها مدي بالي قلي أنا كصدع شعر بالو قط لك قلين لي يدلو كو مر نك سخران كاي عروت يقعد على هو يدي بيجو صادر طي هو يدي بيجو صادر طي وهاي تري قبل الدل كو محل لي يدلي يا مرك ما ضو أو ما تجو أو مال ما قبته ونكو يدله أو المها ما طوره أو كما تهجو أو كما عرره وجرجة كما بحه كليه واحد اللي يري نكني وسوي عباكو نور شير بيحرين مرك اللي سوي دايا وسوي عبو قبرنا يجرجة نوي ما داكو لمبر لبا قبرنا مرك أودلو ما تكته ما عررته ده عنك ساقات طبعا عندك مرك وطن كله سلايا واتكان قبرنا وات ضع قبرنا جري هلا قبرتها ها أنا قابب ملاحين أنا قهوة ده وحوش يا جاي هو إذا ما أنت وإيجا يرتاعي وإيجا قروح بدن توانا إيجا يرتاع لا تنشر اسمعنا نقول ويتورتاي أبا ملاحين ظروف بهيسي لعجن جوركو كريستا ما هيسن لعجن جوركو كريستا ما هيسنين حاجين تجامرك ما إلما هيجي مان أنت كتجو أنا قوم مقالة برعدين عكك جلا نا سانو سيا حكرية إلما هيجارا ناركين سانو سيا حكرية دنت واحد وخص بيسائل أنا كتول دنتو مركي دنبا ويحر داني با يمانك ويكا قادي داني با يمانك ويكا قادي مركي دنبا دي رنتو باتمين لاي قراعي هل كان ليقى قلي هل كان ليقى قلي باوات تهريبي مركابا ويلي قام يادا ركتي اني قوة مقلا يا هبينك قياما اني قوة هبينك قياما هم مقلا يا الدنيا دا ويلي قتك يا بالي وهدي قياما دا عيود دي وهدي حسابي جرتو اني قايا مقلا هو يديو يقود رايسا هو يديو يقود رايسا له كبدا لو تشربني هو يدير كي يحدد سلطانه قل كي غانو تشوغا غرغو هذا المركو رقيب كدقنين ويدين شيغا قل بين دقنين اي علامتي يحدد علامتي دبت دي وصارتو وا تورتي والسكفر دي مرك يضا علامتي دي تورتو مريا هيجي تورتو دبت دي جيسي اي نسكت تشوغي طي الله هدلي سبب ما هاي نايا بحبان دي كوري انا غني كان هبين والبان ندي نقو خيلين ايا نايا ساقنا وان حري ادونا نداف هذا دون تعرضنا ديك هذا دون تناقضه هذا الدور كوله الباب كأنت لو جوب اللقاء يقولي يبح هاي كورها ولي قام متشوق لهيد ماذا كرت دام يلا لهيد ماذا قولي قاعد عروق كلام كورنا لهيد متشوق لهيد ماذا أنا يا شمرك هي موالنا مفضوضة من عصبانها ماذا دنت إذا كترتي دقسيقو بالي غوري دنتيس دقسيقو بالي غوري قولونك دنتيسو غو جيره ما انتنا مر ويس قاويه مر والله يرصدا مر ددردر بن حدا مر سان دونه ولفتوول لكن حر ما هين حر مر كانه هين هلكاد كو تاغنت ود حجسانيسا برت مركا اي كوغو هيسوتو هلكا مركا اي دنتو كوغو هيشو انو دو مركا سومالياد ما لا تلينيا رجع سومالي حتى والله تلنيا إدبعته ده هاي سطو أرين تايدن وأرين طلع وأرين دي رجلين وأرين آ أوجو هتورين المهاجع والله بقضب المهاجع تورين مركي إدبعته كوكو دعنا نيت ده هيسكت شبين نيت ده هيسكت شبين نيت ده هيسكت شبين ما أكتهي حتى كهرمان دي شيء إن المركي كردي قريقي للاجا سارة آخر أنا تيد إدبعته الله توري قريقي سلطان أنا جا سارتي نيك هو يدي تري نجا جورة تري نجا بحاء علاتي واحد يقدر نضرب الله طور طوري أنا جوري قادم لي جوري لو أنا هم والبيدلي جوري أنا لقى ساري
انجينير امير كان غوري اديركي لينين عبد العرب ليراهدو الما عبد العرب او تولي كو يالا مغالدا برعو تولي سريبه داغتيده كو يالا وا انجينير امير اديركي ايانو غلا هذا واي غرا هبن ولبا هبن ولبا وا بوا بوا خلاص عيال قام مرقه وسط قشته الا مركز سخران كان وي عبسن يحي واي ديليا وا بهدو عبني كاس ودغالميا اوكي مخا دا انا وا عرريا انا وا اسمه تاغي وان عررا اوكي مركي وداله ودخه ومارته وسيخده اي اسلام مقناده ايا غرقه سو غلا عرته قاده وخي كلو خيا اسكا سيخده اوكي مركا مخا دا مركا غريغي وانا لغا ساراي 7 غري با لغا ساراي 7 غري او اسلام مغالده برعا با لغا سار وايوغ هنا انا بين شيغين الهينا وا ايغا مرق مخا دا ina barigi dambe helay guriga nambarka laygaga dhuftay en qol hurdaa iyo qol weyno hoola iyo kicha qurux badan oo weyn ama madbax ama kicha sadu taqaano ama madbax meesha cuntada lagu kariyo weyn oo qurux badan iyo meel hoola guri weyno de fadhiya ama salaamoshe sadu taqaano ama fadhi en ayaan helay iyo qol hurdaa hablaa saaxiib laaha hablaasi waxay ahaayeen hablo nooc walba leh حبلا ما قريو حبلا الشرف اللي باتشري ده بالود بالود عيب ما حبلا الشرف اللي باتشري بالود اللي باتشري انت اسكا قيلانو سيار كود اسكا عبانو قيلانو بدي عدو ده وحو ده دك دك دي كان صدانو ايسو يبسدانو هالكاسو انشاها وكريو مركاي مرقامان بحاو قرقو دي قادة بقول كيبا صدن حبلا الشرف لي الشرف اي احترام اي عسي له وناكسن ومروينا midda kale waxa ku sheegay horna waxa ku sheegay nacastu ma qayisho nacasta gabadha nacasta ay balwad damale gabadha damirkeedu shaqeynaya hadda arto balwadli waa gabadh dhibaato ku dhacday waa gabadh meel ka si ka ah waa gabadh fakareysa waa gabadh raganimale ana taa kuuli wallahi ana kuuli wallahi iga qor gabadha hadda arto balwadli oo ma garanaysa is dhamal garaacayso fakareyso shilinka shilinka ku beegayso wax sameeyaysa waa fariid waa fariid na asa dad aragtay awdaygi muxuu yiri naaya dakimyaar soo hadan aha taa waa laga dul keena oo waa laga dul keena oo waligeed ma kacdo oo waligeed ma karto oo waa la bedelaa oo sida daasa la faro ama samid kale lagu xuraa oo markaas ay waligeed iska goynaato oo markaas aadho taasi meel xun bay laakiin naag bal wad la dad aragto waa fariid waa libaaxad waa geesiyad waxa xun ma mawduul qaataan dumarka bal wadali wallah bal wad ceeb ma ay bal wadu ceeb ma Soomaalida ka dhigay marka qolkaygi xaga dambe aha een oo madbaxaas waan googlaa een waxa la keenay kuraas yar yar alaab yar bal keenay adigu hablihi midba midba keentay dumar badan baan isbaranay calaay taxal heer bal gaaray kirada laga bixiyo hada koor way idin sheegay badeecada la keen alaab badan bal keen oo cuntada la keen oo alaabta la keen oo waan isku tashanay oo waxaanu noqonay dee dad magarsa gacmaha saa isu haysta oo xitaa lacagaha lay dhigta oo dhar baa lay keenay oo labis baa lay keenay oo saabuuna lay keenay oo cadaraa lay keenay oo unsiga meesha lagu shidaa oo hablo VIP baa yimi oo baabuur baa timaada langrisalo markatuyo tagaasi ma ninkii cabsaraa wuxuu yimaadaa gurigiyo anigu unsiga oo anu waxa badi cad cabo oo qayilo laba laba qoriba lay dhiiba orgasan murqama oo kulay orgasan arurta ah ciyaalka mas ciyaalka nin loo keena si ciyaalka dhar loo keena orgasa waaba lay biiliyeeyba yaa sabla sharaf leh qaar waalina waa jirin oo iska tunto qof walba nooci ma caay waa caar kaude maxaa dhacday marka guriga tagaa sida baba ee maxaa jira kirada ninku igama bixiyay ana iska bixiyay hablaha iga bixiya kow biili ma siiyay la ninkani wixiisa uu ku soo cabaayay hablaha masaariifta isiiya laba anigu meesha dan baan ku qabaa awlaadaan ku korsadaa saddex inta meel kale gabadh kale docdeed ku noolaan lahaa guri xora baan ku noola ama hablaha balwad lahayga bixiyay ama shaydaan iga bixiyay anigu halka saabteeda ku haysta macnaha waxa weeyaan aniga danba yahay sidii laba sanaan ku noolaa aakhir waa la igu dilay waa idin sheegay yaa ka dambeeyay hooyadii ninka yaa yiri reerka baabiyo meesha dumiyo dadka la oo gabadha dil hooyadii ana ku sheegay intu iska soo cabo iska qayl qaliyarada ah meesha maxaa ka waraya na yaa markaas ilaa bishi kale ba ma wogaa
hablaha iga bixiya lacagta isu geegeeya dhag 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 hablaha lacagta iga bixiya hablaha lacagta iga bixiya aniga kowde isagu yaa dhintay yaa nool geeridi nebiga waxaa mooga ninkaas waa ii yimaada waa soo gala waa ii yimaada waa seexda waa cunaa gabadh cad anigoo saw labisan cadarka duruucda unsiga kirada dhadhadhadha haye shahan karyaa badeecaddaanu babiyaa babbab ilaan shaha waa shaqaysanaya dawa shaqaysanaya yes haye marka rajadu guul bay dhashaa baan kuleeyay weligaa weligaa rajadaad qalbigaaga xitaa ha is odhanin waad xanuunsanaysaa ma garanaysa qof xanuunsanaya baa tahay xanuun baa lagugu soo sheegay niyadda sidaa ha odhanin maalintaad sidaa tahdo weligaa ki cimaysid maalintaad sidaa tidhaahdo weligaa ki cimaysid weligaa iyo allaha ki cimaysid weligaa iyo allaha harusocod noqon maysid weligaa iyo allaha haddaad tidhaahdo hebel waxaas u haystaa ha odhan waxaasaad heli doontaa dheh waad qurux badnaa doontaa dheh halkaasaad mari doontaa dheh anigoo birco dhex jooga ayaan anigu ahaa maqanaha jooga qayb iga midabaa yurub joogtay qayb iga mid a ayaa soo tahribto yurub timi weligaa miyaad aragta aniga aniga qayb iga mid a ayaa jeclayd quruxda qayb iga mid a oo naftayda ka mid a oo ila saaxiiba ayaa taajiriina oo qaniya oo ma garanaysaa libaaxiya ah iyo rasuga waalibaa la ciyaaraya dee wiilashii baa ciyaaraya wiilashii baa giim ciyaaraya iga raalli ahaada bahal baa la ciyaaraya telefishinkii baa lagu ciyaaraya bahalo de waa la dhegeysanaya marka fasaxna waa lagu jiraa dee kuwii waaweynaaba soo jeeda kuwii raa waa seexdeen marka bahalaha playstation baa la ciyaaraya anigana igu dhufo kaaba ku yeelkadeeda intay wax kala geli lahaayeen wuxuu ahaa ciyaaraan shaqadeeda maa waa fasax baa lagu jiraa iskoolaadkii weli nolooma furin marka ha ciyaaraan waxaan kuu sheegayaa aniga qayb iga mida weligaa qayb adiga kaa mida ma dhoofeen oo ma tageen oo diyaarada ma raaceen oo dhul ma aadeen oo ma tageen oo ma kuu soo warameen oo ma kula sheekaysteen waa naftaada saad ka dhigto dadka qaar baa odhanaya gabadh way waalantay ma waali laakiin waa waxyaaba jira weeyaani soo dhawaada waa idin jeclahay geeli ma garanaya caawo comment iyo waxba isku caayaysaan laakiin anigu waxaan jeclay inaad dhegaysataan arrimaha weligaa rajo yeelo weligaa guusha taabo weligaa haddii xanuun lagugu sheego waxaad ogaataa inaad ka bogsanayso weligaa haddaad dumar tahay waxaad ogaataa inaad guulaysanayso weligaa diyaarad raac weligaa noloshaada kor u qaad weligaa hays odhan waxaad ogaataa berito waa berito tomorrow after tomorrow waxa weeye waa base present waxana waa tageen waxna waa soo socdaan waxna waa joogaan soo ma marka adigu mar walba qof sii socda oo haruu sii socdo noqo qof halkan dhow jooga ha noqonin anigu saasaan kuleeyahay marka waxaweye ka dabaalo dhibaatada xamil dhibaatada xamil dhibka kugu dhaca u adkayso rafaadka u adkayso aniga miyaad aragtay aniga oo kule waxaasa igu dhacay laakiin dhibkii igu dhacay waa la noolaa eeg dhibkii igu dhacay caruur baan ku dhalay waa u dhabaradaygay waa u rafaaday yaa laygu dilay waa u gaajooday kama hadlin laakiin maanta maxaa iga keenay inaan isqaawiyo weligaa imaad weydiin su-aasha maxaa keenay laba wax laba saddex wax baa keenay marka kow saddex wax baa keenayo himiladii aan lahaa afar qaybood bay ahaydoo laba waa gaadhay labana waa ii hadha maxaa kale keenay waxaa keenay xorriyadda calankaa iga dambeeya liberté liberté waa waddan liberté ah waa waddan je suis libre anigu waxaan ahay xor waa waddan aad hadlayso waa waddan aad waxaad rabto sheegayso oo waa waddan lagu dhagaysanayo dhibkaagad ka warramayso kow aa waa sax laakiin maxaa keenay khadra inayse sii qaawiso khadra waxayse sii qaawinaysaa
cadawgii shalayto aan u asturnaa, dhibkii shalayto aan ku aamusnaa, dhibkii shalay aan u dhabaradaygay. Micnaha waa buuxsamay, wixii baa i wada qariyey. Markaasaan dharka dhigtay oo waaba iska wada dhigtayba, oo markaasaan wixiiba tuuray. Hadda ka hor hadalo keesheliga bixisa maaragta waan bixiyey. Habeen maalinta waxba bixiye, keesheliga bixiyey, nigiska mooye. Allah iga xidhay Facebook habeenka, sideed cushuur uga xidhnaa gawdhe. Keesheliga waa loogol yahay baa la yidhi inaad keligii xidhnaato iyo nigiskaaga, laakiin dharka kale waa caadi. Gawdhe anigu waa iska bixiyey. Qadra keesheliga waan dhigay. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay micnaha waan iscelin waayey. Show waxaan u baahnaa meelan ka warramo, show waxaan u baahnaa dadan la warramo, show waxaan u baahnaa ilaana waa isku daalay. Anaa iswareysan jiray, anaa isla saaxiib ahaa, anaa isla sheekaysan jiray, marka anaa iska soo daalay. Runtaan kuu sheegayaay, anigiibaa iska soo daalay, anigiibaa saa wuxu dhisay ee wuxu waday ee meela u socday. Miyaad aragta anagoo tahriibta socona oo tahriib marayna oo dad badan la socda ayaan anagu meel fadhiisanaya. Waxay igu dhaadeen dadku, Qadaraay maxaad ku qosashaa? Noo gabadhan isay u joogtay qosashaa sawsaa saa dhaada. Haddaan isla sheekaysanayaa eega, anigu marka isla sheekaysanayo, isku sheekaysigana anigu waa ku qurux badanaa keligay. Wallaahi billaahi waxaan odhan jiray sidaa saasaa dhaada anigu. Waa maysu tilmaanta keliga keliga macnaha waa ku tusayaa moogtahay. Waa cashar dhan baad dhigaysaa, cashar dhan waxaad isla qaadanaysaa shir, waxaad isla qaadanaysaa go-aan, waxaad isla qaadanaysaa waxbaad isla xisaabinaysaa. Way fiicanta eeg, heblaaya way isla hadashaa, hebel wuu isla hadlaa wuu ka shubay no. Laakiin waxa ugu daran oo aad iska ilaalisa sidaa sidaa weligaa iska ilaali. Weligaa hadday taas waxbaa kugu soo boodaya, xanuun baa lagaa helayaa, maskaxdaad noqonaysaa, farxad ma helaysid. Iska ilaali, isla sheekayso keligaa. Haddaad doonto caadi u wada hadal, naayaa kula hadlaya ha lagu yidhaahdo, gurigayaa kula joogay mooyi waa weligaa ila joogay. Sadhe gacmaha sadhe, wallaahi haddii kale marmar maystir ma lagu maqlayaa. Waa raaga meegtay yaa meelaan ka dhowaa oo yaa ku maqlayay oo waxma dhegaysatay intaad aamustay. Hadalku talo miyuu kaa dheedheeraado oo wax ma isku hagaajisay oo wax badan ma isku hagaajisay oo dabeedna maystiri ma aamusto ma tiri oo yaa dhow talo yaa halkan ka dhowaa yaa ku maqlayay cid ku maqlaysa. Waydi salaamayaa. Waxa weeyaani waa hamiga qofka bini-aadamka ah. Kow, gabadha dumarkaa waxaa sheegayaa, ogow inaad soo taaban doonto guusha, ogow inaad hami yeelato, ogow inaad rajo ku noolaato, ogow inaanad rajo jabin oo aanad niyad jabin oo aanad is odhan maanta way kaa kala taallaa, maanta jeebkaagu waa madhan yahay, maanta waxba ma haysatid, maanta caruurta way kaa yaryar yihiin, maanta ninkii waa kula guursaday, maanta waa ninkii waa ku qadiyey, maanta ninkii waa kuma sheego wuxuu dhahdaa naag kalaan qabaa, maanta maxay ahaydeen ninkii wuxuu dhahdaa anigu heblaa imika dumar badan bay gu yidhi, ninku way qariyaa, ninku wuxuu dhahdaa gabadh ma qabo. Yes, ma qabo soo ma yidhaahdo, kaba soco u sheeg, runta u sheeg waxaad tahda waryaa aniga soo ma ahaa. Ka dhaqa ninka haddaad in yaroo wanaaga ku ogtayna ku wado anigu kaameereeyey. Adaa rajadaada og, haddii aad ku sii noolaan karto halkaa adoo ilmahaaga eegaya oo farxaddooda eegaya, la noolow. Laakiin intaad yar tahay ka laalaabo, meelaad ku dayacantay ka laalaabo, ubadkaagana ha tuurin. Waa iga dardaarine, ubadkaagana ha tuurin. Sannad iyo 7 bilood baan carruurtayda ka soo maqnaa, sannad iyo 7 bilood, 5 bilood waa xidhnaa Liibiyaan ku xidhnaa, 5 bilood waan xidhnaa Liibiyaan ku xidhnaa. Inta kale habeen walba waa ooyi jiray, maalin walba waa ooyi jiray, ilaa iyo aan arkay oo ay gacanta sidaa igu soo galeen ma seexan, hurdo caafimaad ma seexan. Sannad dhan baan carruurtayda, ilaa 2 sano dhow dhowaan carruurtayda habeenkii odhan jiray, horta miyay kula hurdaan?
oo aan keligay kaco ayaan odhan jiray horta miyay yimaadeen taan isla hadlo keligay oo khataraa carruurtii miyay joogaan oo imika miyay kuu yimaadeen oo imika diyaarad bay soo raaceen oo way soo dhoofeen oo way kula hurdeen markaasaan kacay oo saan taataabtaa waa hurdeen waa soo hubsadaa hadda waa micnaha riyadaydii baan yaabaa markaasaan qoslaa idhaahdaa waa habeen badh wallaahi baanan been kuu sheegayn oo imika aniga waa isrumaysan waayey yaan taataabtaa iyagii baan eegaa waan soo taataabtaa waan soo hubsadaa hadda caruurtii waa hurdaan qof walba firaash buu ku hurdaa sariirtiisa cusub ku hurdaa waan soo taataabtaa marka waan soo eegaa caruurtii diyaarad bay soo raaceen oo doonti baad ku dhex dhashay oo lacagta doonta waa dawarsatay oo waa lagu xuray oo dhaawac baad ahayd caruurta waa lagaa iibiyey oo lacagtii macnaha wixii oo dhan masaana marunbaa hadda soo hubso malaha weli riyadii baad ku jirtaa beenta hayd baan saaraa markaasaa soo hubsadaa wallahi waa hurdaano waa dhab eeg micnaha weligaa riyadaada anaa iskhilaafayba ila waxaana qof isla sheekaysanayse weligaa iyadoo lagu leeyahay qofku kula sheekaysanayo adigu maystii qofka sheekadiisa aad ku daashay aduu isla sheekayso markaa waxaan ku leeyahay ha bixin haddii xanuun lagaa helo oo lagada waad xanuunsanaysaa caafimaad filo farxad qosol maydho kakac rajada ku noolow rajada ku noolow nolosha runta ah ku fikir okay ta aakhirana waad guulaysanaysaa qofka adduunka lagu dhibo aakhirana waa guulaystaa dee waa kuwan wadaadadu yidhi qofka haddii adduunyada lagu dhibo aakhirana waa guulaystaa maanagaan culimmadaa yidhi soo ma markaa waxaad ogaataa haddii adduunyada rafaad badanad kugu soo dhaco inaad guulaysanayso markaa kuwa guulaystaa noqonaynaa qofka dhibana weligaa u gargaar ilmo yar hadduu magan kuu noqdona ilaali raseef kare dadka tolkaa ee lama filaankaana caruurtaada uga tegi caruurta farahaa la gelinaya caruurta sagsi weelba lagu samaynaya aniga adeerka waa kuu sheegay xaaladda dhan waa kaaga waramay cid ha u aaminin ilmaha haddaad qof uga tegayso qof dumara ugata ilmaha haddaad qof uga tegayso halkaad nin uga tegi lahayd walaalkaana ha noqde qof dumara uga tag waa iga dardaaran waa idin salaamayaa yaan soo qabtaa yaan soo qabtaa yaan soo qabtaa yaan soo qabtaa isoo qabo soo qora isoo qabo soo qora halaa ku soo qorabaana isoo qabanaya in yar aseexanaya aniga laftarkaygu markaa waxa weeye rajada runta ah nolosha dhabta ah isla sheekaysiga waad isla sheekaysanayna laakiin dee yaan soo qabtaa yaan soo qabtaa waa idin jecelahay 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 wallahi ilaa xad baan idin jecelahay wallahi waa idin jecelaya billaah waa idin ayo waa kugu soo celinaya si marka dhagaan soo raadsanayo yaan soo qabtaa yaan soo qabtaa haa geeli de geelow kamarada kuma saro wal geelow intaad ka yara baxdo dub soo gal geelow walaalo intaad dubka yara baxdo soo gal soo gal walaalo yaan soo qabtaa kale ku xiga eeg walaalo kamarada kuma saara intaad ka dhacdo dub soo noqo markaasuu kamaradaada ii soo dhigaya walaalo ahe eeg imika hablo badan buu maaragtay soo qabanayaa laakiin adiga wuu iga diiday walaalo wuu iga diiday wuu iga diiday waa idin soo qaqabanayaa waa idin soo qaqabanayaa ha naga yara bax dabadna dub soo okay ma qabanayso yaan soo qabtaa ee kale dhowr qof baan arkayo la khatarayna soo qaba yaan soo qabtaa
farta soo taag aniga dheh. Okay. Okay, waa ku soo qabanaya Yuusuf. Waa ku soo qabanaya walaal. Waa ku soo qabanaya. Xoogaa baan doonayaa inaan. Hello. Hello. Soo dhawaa walaal. Waan dhawaa khadraay may maqlaysaa? Waan dhawnahay walaal annaguna waa ku salaamaynaa soo dhawaa walaal. Waa ka qaaday khadraay Solomon waxna horta maad. Waan fiicanahay ka waran sheekadayda wad la socotaan malaynayaa maxaad u aragtaa waxaan doonayaa xoogaa inaan rayiga inay dib ka dhiibitaan. Sheekadaada horta anigu waxaan ka hadhay maalinta tiri diinta islaamka ka baxay magaraasaa de horta taxa ayay inaan dub noqon nintee eeg hadlayn horu soconayn isku ogay inaan iskasi hay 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 xaq taay diintii marta diintii ma naga hagaajisay horta khalas anigu rayi su'aal waxaan oo kala nacay imanka xabaadi ka baxday diin waxaan oo kala iban inuu aragnay inagu aaw waaba baloogayaa ninka soo qaba soo muran hadda yuusuf iska tag meeshaydaha igu abbe yuusuf iska tag qarallaha ku siiyo iska tag waalan tahay bee hay dhibbaa wad noo keentay bee dhibbaan u karaynaa inaada hablahaasoo dhan dubuga yara baxa soo gala aawe geelina inta kale oo dhan waa diiday geela weli kamarada kuma saara kamaradi kuma saaro walaalo sug kamaradi walaalo kuma saara haye bintu wuu iga diidaya garabaadu ha cabdu inankaasa soo qabanay qabso inankaasoo kale kamarada saasoo kale usoo dhigaya qofka ma aragtay qof kale ma soo dhigayo markaan magaca qofka dul tago ayaa cabdiqaadir xirsibeen soo qabanay wuu qabsan waayey malaa uma jeedo hadda raalli ahow jaamac jaamacaasan soo qaban farandiskayga maaha talo miya niciimo yaan soo qabtaa naciimo talo niciimadaasina maxay ah niciimo daldalalba soo dhawow soo dhawow de naciimay waa ku soo qabta qabso de ma qabsanaysid bilaa collection baa taa laga yaabaa khadkaa kugu yar okay dhaag dhaag waa taa inanta kusoo noqota saasoo kale qofka usoo dhigayaa ma aragtay kamaradda salaam calaykum hadda maay maqashaa khadraay qurux badan baanu ku maqlay wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu soo dhow walaalqaali walaal waa mahadsan tahay ilaahay ku barakeeyo qalbigaagu waa qalbi wanaagsan ilmo inan aada wanaagsan baa tahay markaan qalbigaaga aan eegoon ku jaajgareeyo waxaataa qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan dadkana wax ka bedeli kara macnaha khibradda aad leedahay waayo aragnimadaada dadka waxbaad ka bedeli kartaa laakiin markii qaladka lagaa toosiyo dadka ha baloogino ha ku xanaaqina waanada adigana aan kaa qaadanna annakana naga qaado ma garato walaal absolute